sida la socotaan gumaysiga ethiopia shacabka ogaadeenaya dhib badan buu ku hayay runtii dhibkii weli sidiibu u jiraa dadkuna hadda waxaad moodaa kacdoonka ethiopia ka socda inay maaragtay si fiican uga warhayaan oo iyaga laftoodu iska caabin iyo dabaqaad hase yeeshee weli xeerkii la rabay ma gaarin abaabul iyo waxaa ka socda iyo howlihii sidii maaragtay ethiopia looga qeyb qaadan lahaa kacdoonkan ka jira. Dhinaca kale maciishadii iyo aada bay qaali ugu tahay dadkii sababtoo ah riyadii baa laga xiray, wax la yidhaha jibri baa la geeyey oo katorbaan baa laga dhigay wixii ashcaafkii soo gelisay. Sidaad la socotaanna dee 20 sano u dambeysayna hay-adaha samafalka caalamka way ka xidhnayd ogaadinaya oo looma ogolayn hay-adaha samafal inay geeyaan. Haddii wax yar la geeyeyna dadka liiboliskii iyo intii u adeegta ayay siiyaan. Marka runtii dhibaatooyinka faraha badan baa ka jira, laakiin insha allah waxaan rajeynaynaa in waqti yar gudahood dhibaatooyinkaas waa iska soo afjarmi doonaan insha allahu tacaala. Dagaaladii jabhada wadaniga xorriyadda ogaadinaya iyo u dhexeeyey ciidamada gumaysiga ethiopia sidii bay u socdaan maalin walba macnihii dagaaladu way jiraan. Runtii dagaaladii ugu dambeeyey aada baa cadowga lagu naafeeyey, u badanna waa laga furtay, askar badanna waa laga laayey, isgaarsiin badan iyo saad badanna waa laga furtay. Gudoomiye, waxaa shalay dhacday hawl taariikhi ah oo aada social media ugu jirtay, ummadda soomaaliyeedna isu weydiinaysay, taasi oo ahayd in madaxweynihii ugu horreeyey ay yeelato jamhuuriyadda Soomaaliya ogaadeeniya taga gaar ahaan jigjiga ay noqoto arrin taariikhi aha. Bal maxaad isaga arrintaasi xilliga kusoo beegay madaxweynaha Soomaaliya ee booqday jigjiga? Runtii waa nasiib darro madaxweyne Soomaaliyeed oo maaragtay magacii Soomaaliyeed wata inuu maanta gumaysiga ethiopia oo sii dhacay oo gabalgisi dhacay naf moodo oo lagu yihaahdo ilaa heer inuu dugsiyo tago oo uu abaabul u galo, runtii waa arrin laga naxo. Soomaalida waxaa laga filayaa xilligan inay fahmaan xaaladda ethiopia ay ku sugan tahay, inay aada u liidato, inay maalmo ay u hadheen inay meesha ka dhacaan ama xukunka laga tuuro, isla markaana maxkamada la horkeeno dhibaatada shucuubta kala duwan ee ethiopia ay u geysteen, iyadoo ay saa tahay xaaladda macnihii qofka soomaaliga wuxuu rabo unbaa u muuqda. Okiyaalo khaldan bay ku eegayaan ethiopia. Ethiopia waxay u haystaan dowlad xoog weyn oo xutri karta, oo madaxweynaha soomaaliya wuxuu ka qudaranaya in musharaxnimadiisa ay u ansixiyaan xubnaha kale ee la sharaxa macnihii musharaxiinta kale in isaga ay ethiopia garab ka helo ayuu wado walba u marayaa. Taana waxa aan ka dhaadhacsanayn ethiopia xaaladda maanta meeshay ku jirto rabitaankiisa bas a u muuqda. Taas markaa wuxuu u sameynayaa ummadda soomaaliyeedna xilligan xaadirka waxaa laga rabaa inay si fiican u daraasaad u sameeyaan, inay si fiican oo dhow ula socdaan xaaladda ethiopia. Ethiopia oo dhacday oo baaba'day inay naf ka dayaan waa nasiib darro. Soomaalida waxaa laga rabaa sharaftooda, karaamadooda iyo xisigooda xilligay soo ceshan lahaayeen. Ethiopia heerkay gaarsiisay heer dulinimo a weeye dadka soomaaliyeed ma kastay joogaan. Saa darteed maanta waxaa laga rabay inay la soo baxaan sharaftii iyo xisigii karaamadii soomaaliyeed oo ay iyagu isdabaraan. Laakiin maanta inay ethiopia intuu u tago u yidhaahdo macnihii garab baan idinka dayay anigaa sharaxanay taageera, runtii waa nasiib darro. Haddii ay dadka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed saa ku taageeraan waa arrin aada iyo aada halis u ah. Wax ay u tari karaanna maanta ma jiro, toodii bayay la yaaban yihiin oo iyagi baa dadkoodii biyo ugu galay. Waan gartay. Intaas haddii aan kaga gudubno ogaadeenii iyo xaaladeeda dhankaas iyo ethiopia, beryahan waxaa iska soo daba dhacaya dhibaatada iyo qalalaasaha laga soo sheegayo waddankaasi ethiopia. Bal haddii aan ku horeyno warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay ama ka soo baxday qaramada midoobay ee ahaa in kormeerayaal baadha dhibaatadii ka dhacday oromiya iyo ahmara, maxaad naga siin kartaa oo warbixin hawlahaas? Runtii waa sidaad u sheegtay oo way jirtaa. Maanta ayay warbixintaas soo baxday oo qaramada midoobay xafiiska Geneva ay ka soo baxday, waxaana lagu tahliiliyey in xadgudubyo ka a dhinac ama dhanka a bini-aadanka ama gaboodfalyo ay dowladda ethiopia ku samaysay shucuubta kala duwan sida ahmaaradii iyo oramada aada sheegtay. Waxa weeyaan universal right ama xuquuqda asaasiga ee adduunka u yaalla, shuruucda u yaalla ayay ethiopia dowladda ethiopia ku xadgudubtay. Saas darteed maadaama oo dad aan hubaysnayn oo shacaba rasaasinta lagu furay dhiigoodii banaanka lagu daadiyey, waxay garteen inay arrintaasu shuruucii u yaallay
معناه قرمد المدوبي إلا بجاي ديسمبر شنتي كل سجال بقول عفرت الجديد يا عالم كأسر رعد أو آه قفوا بينه حقوله يهي يروح الربو شيئا كرو إسلام كان واحد اللي هذا يونيفرسال هيومان رايت ديكلاريشن لصحيحي قرمد المدوبي قال بلا كل لا وقت جاهزين كلا صحيحي كسر كذا دواتوين كنا يتوب يا شعوبة كل دونا يقصون ما يصير درت مدام الله حيو عبدالمو آدي آدو ترابران وعلى الدفريكرين والسوشال ميديا اللوغة في ايستي ودون كل نجاري ومخاطلان وبعنين عدينا حس مدام الله صور بجي وحي أمرين إن إسلام مركانا اللغة أصلا يتوبية إن الله ديرو ما عرفي تيم أما وفتي مدح برنان وقصر لغة رمان المدوبي وصوب عرا لباتوينكا أما قبل فليلة شعب كان لوغة في يحسوق كان معي ملاع غاركوب aan dawladda Itoobiya wali wax jawaab ah ma ka bixisay aan go'aankan ka soo baxay UN ta ha way ka bixisay isla maanta markii way wasaaradda isgaarsiinta Itoobiya macnahe u adeegta gudeysiga TPLF ayaa maanta bayaan ka soo saartay oo leedahay dad ba mudaharaday qaran u baywateen cabashooyin bay soo gudbiyeen cabashooyin koodi waa la xalinaya macnahe waxay fudud u saareen waxan meeshii ahayn waxay xogga saarayaan inay ka bedelayaan hadafkii u jeedooyinkii laga lahaa in la soo baaro ayay meel kale fudud u saareen waxay leeyihiin macnahee cabashooyinka dadkaas ay soo gudbisteen macnahe dhibaatooyin gaarsiin xogga ma saarayaan xogga waxay saarayaan dadkii mudaharaadayay cabashadoodii macnahee arintana way yaraysanayaan oo yaraynayaan waxay leeyihiin macnahe wax national ma ahe oo heer qaran ma ahe gobolada dhibaatooyinka ka jira ay ka dhahraabayaan baa loo gudbiya marka waxa weeyaan ma rabaan dhibaatooyinka dadkan ay ka cabanayaan si rasmi ah inay wax liyaan bal hadii aan ogun dib ugu noqono cabashooyinkan iyo rabshadahan Itoobiya waxay ka bilowdeen muxuu yahay runtii uri astri waa maasan tahay waa su'aal meesha ku jirta oo u baahan in aad loo qeexo cabashooyinkan horta dadku waxay arkaan maanta in dadkii ummadda Itoobiya ama axmaar ha noqoto ama oromo ha noqoto ama qoomiyadaha kale inay isku soo baxeen oo mudaharaadi sameynayaan baa la arkaa laakiin wax maanta bilaabmay maaha waxan maanta ha qaraxdo oo meesha ku sarreysa ha gaadho laakiin cabashooyinkan waa cadhooyin ka dhashay in badan soo isa soo tirayay 25 sano ee TPLF haysatay dhibaatooyinka ay shucuubta kala duwan ku hayeen gaar ahaan dadka ugu hor bilaabay cabashooyinka ee fahmay inay TPLF tahay rajiin dictatora oo kaliyotalayaala oo naxariis lahayn shucuubta shacabka ogaadeenaya wey shacabka ogaadeenaya markii ay dagaalka ku bilaabeen 1994 ee aan guriga qaadnay iyagaa dagaalka bilaabay waxayna u bilaabeen sidoo kale baahay siisaas ahayd waxay soo tarto isu soo tarto macnihii markii ay qowmiyad yar oo 100% ama 5 ama 6 gaaraysa percent oo qowmiyadda afraad marka la fiiriyo mawaatirada shucuubta kala duwan ee Itoobiya noqonaysa meel walbana qabsatay macnihii ciidamadii jeneraladii oo dhan waa iyaga dhaqaalihii waa iyaga wasaaradda arrimaha dibadda waa iyaga bangiyadii waa iyaga maxkamadihii waa iyaga macnihii wixii dhaqaaqaba dadkii kaloo dhan noqonay qabteen meesha ay in yar oo taajirina oo multi bilyoneera ay Itoobiya maanta gacanta ku hayaan 95% dadkii kale waxsadahda waqti ma qaaran cuni karin baa jira oon heli karin qofkay rabaan bay dilayaan sharci ma jiro nidaam ma jiro iyagaa ah macnihii kuwa ugu sarreeya ee wax walba gooya man markii la weydiiyey 2005 mala zanawi ninkii baksiyey war rinzari war wuxuu lagu yiri war doorashadana ku shubateen magsadiisana macnihii ururada mucaaradka ama wax ka sisan oo aad u fasaxdaan inay ila doodaan walaalada nabiga nigi baa halka ku dhubi waraa bilaash kuma maanay manin qori afkii baa ku nin qori afkii umana laga qaad siibay maanta taagan yihiin dhibaatadan maanta dadkan kicisay dhibaato sahlan maaha waa caro isa soo tartay oo 25 sano ay u dambeysay macnihii uhuureysa weyey marka maanta waxay gaadhay meesha ay ku qaraxi lahayd heerka ay gaadhay yaya maanta ay ku tusaysaa Itoobiyana maanta waxay gaadhay heer la yidhaahdo afka qalaad no point of return meel laga laabtaa maanta ma jirto dadkii oo kale colaad qaateen shacabkii baa hubka qaatay gabadhii wiilba macnihii birta la iska aflaya meeshan la isuma naxariisanayo tigreegu laftiisuna
amaana rukumi ama itoobiga kala tagi bay taagan yahay saas darteed rajadu runtii aada baa looga dheeranayaa waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa sida suuriya oo kale ku dambeyn oo waxaa ka dhici doonaa la leeyahay civil war ifafaalaha itoobiya ka muuqda iyo xaaladaha ku gumada aad markaa fiiriso dowlad marka shacabkeedii intay kacaan ay hubka qaataan ay sabsadaan bangiyada ay calamkii dowladda intay soo dejiyaan kooda ay saartaan ay gubaan calankii dowlad kusheega markaa meesha ka timid isla markaana sawiradii malan zanaawi iyo kooxa tblf ay gubaan matalanba oromada oo kale calankii olf ayay saareen oy sureen amaaraduna waxay sureen calankoodii saddexda kala lahaa oo kii aan xidiista lahayn bay sureen macnihii xitaa waxaa dhacday markii mudaharaad la samaynayo in macnihii dowladda meesha ka jirta local governmentga dowlad kusheega inay ka fasax qaataan nidaam ma jiro kala dambeyn ma jirto hantidii dadweynaha la boodayo kuwan madax kusheegta oo boodayo hantidii dadweynaha oo dibadda ula baxaya oo bangiyada caalamka dhiganaya diblomaasiyiintii oo baxsanaysa askartii oo baxsanayso dadka oo la iska tooganayo macnihii ifafaalooyin ka muuqda waxay u badan yihiin ama ay ku tusinayaan in wadadii burburka inta badan soo jiitamaysa ay hadda cagta saartay waxaa kaloo iyadana jirta nidaam qofkii la rabo xilligii la rabaa la toogan waxaaba yaraatay sharci iyo kala dambeya ma jiro quriga ayaa maanta itoobiya u talinaya qofkii quri haysta ayaa u talinaya waxaad arkaysaa islaam 70 jira oo tigreya oo dowladnimadii intay ka baxday waxaan difaacaya danta tigreya gabadh yaro 16 jiro oo axmaarada ole ah danta axmaaradan difaacaya waxaad arkaysaa oday 90 jira oo oroma ole danta oromadan difaacaya inaguna hadda kor dhalinyaradeena waayeelkeena culimaaudiinkeena dagaal bay ku jireen marka runtii ifafaalooyinka ka muuqda waxaad moodaa ethoobia maanta dhibaatooyin badan oon hadda ka war ka jirin oo in badan isu soo tarayay in ay wadadii burburka cagta saartay taasna waxaa mas-uul ka ah qaabka ay dadka ula dhaqmeen xukuumadda tirada yar ee tblf waxaa la ogaaday tblf in ay markii ay mudaharaad qola bilowdo mudaharaadkaa la dheereeyo oo waqti badan la siiyo matalan bamisal ahaan waxaan soo qaadanaynaa mudaharaadkii islaamka la yidhaahdo waxaa la dhihi jiray iyo milyoon dunt iyo sama malaayiinta codkooda hala maqlo barnaamij la dhihi jiray oo dadka islaamka wadeen oo aada garanaysaan ood la socotaan oo maalin walba jimca masjidka weyn ee adhisoobay anwar uu mudaharaad ka dhex jiray si noocaas ahayd laba sano mise saddex sano in ku dhowday socotay inta ay mudaharaadku dadku wadeen tblf qorshe hoosay ku waday oo istraatiijiyada markii sii oramadu uu bilaabmay november ay geed dheer iyo geed gaaban u fuuleen si ay u fashiliyaan muxuu ahaa mudaharaadyada dadka kacdoonka oramada ay wadaan waxay dabceen sidii kii islaamka o kale inay ku sameeyaan oo brolong wax la yihahdo cibri dheerayn kadibna dhalinyarada xulka ah ee carada u ah kacdoonka inay xabad xabad u siidaan kuwa jaamacadda ambo kuwa jaamacadda haramaaya kuwa jaamacadda dima macnihii inay iyo jaamacadda adhisaro eu macnihii inay sidaa sameeyaan bay dabceen kiina iyaga oo weli aan ku guuleysan bay axmaaradu daraasaad ku samaysay way fahmeen marka maxay yidhahdeen haddii aan bilowno mudaharaad mudaharaadkaas waa inuu horta waqti yar noqdaa kow haddaynaan dhammaystirin waa inaynaan bilaabin macnihii waxay barteen tigreegu intay cimri dheereeyaan mudaharaadyada inay fashiliyaan oo qaabab kala nooca u adeegsadaan ama dhaqaale ha u adeegsadaan ama xooga ha u adeegsadaan ama xeelad ha u adeegsadaan tii maanta xaaladdu faraha ka baxday ururadii waxaa ku kala tegay arrintan ebrf ka wadatirsanaa hadda ebrf tblf besa kusoo hadhay waladan kale ee la yihaahdo koonfurta shucuubta dadweynaha ethiopia kolka horda kuma yeeli jirinba kuwii soo dagaalamay saddexdii urur ee soo dagaalamay kuma yeeli jirin haddana malan zanaawin baa iskaga soo daray haddana waxaa kaga jira uun muxuu ahaa xalimaram risaalan oo wax power aan lahayn marka xaaladda sidii hore ma aha way ka gadisan tahay dadka dibadda jooga ama aan xaaladdan ka warhaynin waxaa laga yaabaa inay u arkaan dad iska kacdoon wada oo ma garanaysaa inay u arkaan oo yar sahlan xaaladdu ma sahlana waan gartay mudaharaadadii waxaad moodaa hadda inayna sidii hore u taagnayn maalmihii hore oo laga soo bilaabo sabtidii in ay hadda sidii hore ka hooseeyaan ayaad moodaa xagga iyo mudaharaad maxaa hadda u qorshaysan oo goboladii hawsheedi ka socotay horta mudaharaadadu waqti la iclaamiyey oo oramadu waxay iclaamiyeen sabtidii 6-dii bisha
أحمرنا وحي إعلانين سجود سجود تضربي بيشة واحدة دخلي بيشة لبب قل ومجاله مجاله يغير يمجاله يمين يخد عين ظهرك ورم ورمية كثيرة هل كان واحد لوجي لي تضبقل كبرن كرد عفي واحد كلا كلا ما تضر بقى waxaa lagu xiray ilaa 15,000 dad gaaray inta u dhaxaysa oo arday u badan iyo dhalinyaro iyaguna 4,000 saac ay la soo dhaafay hadda waxay dibeen dadkii intay shacabkii quriya qaateen hubka qaateen 20 wayaana korbay u dhaafay dhinaca kale gobolka axmarada dhimashadu 30 bay gaaraysay dhaawac uu ilaa 78 buu gaaray darad ciidamadii lagu dadalayay gobolka axmarada baardad iyo maani gondar iyo aad loo degay dadkii shacabka ay beeradeeyay ee hubaysaa inta dhex u galan bay gaari kaambeela socod gudeed saaliye soo baxu dhimatay afar dhaway qabteen gaariga halkii uu ku basbeeray maanta maantadan dagaal baa ka dhacay meel la yiraahdo abashinti oo ku taala gobolka axmarada oo magaalooyin yar ee wadiga nile uu maro oo ku taala maani walaal isla yahay oo hadda taasidii baa lagu jiraa oo dadkii dhintay baa la aasayay oo dhaawici baa la yaa la booqanaya marka xaaladu iyadoo shaqada hadana istaraatiijiyo cusub iyo nidaam cusub iyo waxa la dejinayo dagaalkii wali ma istaagin wuu socdaa dhinaca kale ciidamo gimbo 14 inta waqooyi kasoo galeen bay dagaalo adag la galeen ciidamada Ethiopia oo maanta unity oo mideysan oo ma garanaysaa lagu xisaabtoonayaa ma jiro sababtoo ah OBDO ururkii oramada ahaa ee ka tirsanaa EPRDF hadda ka horbay ay ka shakiyeen inay sirta bixiyaan inay la safteen OLF inay oramadii taageereen inayna tigreeg ay ku ballan fureen muddadii markii uu bilaabmay November sanadkii hore mudaaradadii oramada safkii ka qaadeen baa ilaa hadda lagu deeriyay askar badan oo saraakiil badan oo OBDO ka tirsanayd baa la xiray qaar badan baa la toogtay qaar badan baa shaqooyinkii laga fulisiyay maantana ANDM All Ahmara National Democratic Movement ururka ahmarada ee EPRDF ku jira yaa la beeriyay oo lagu yiri macnaheedu waxay noqdeen ahmarada ku raacay kuwii ahmarada raacay ee waxa ka qaban waayay noqdeen madaxweynihii gobolka ahmarada shalay baad jagada uu raaxay mise daraaday marka waxa weeye wada kasta isku dayeen waxaa qoray website iyadoo ayga forum oo afka tigreega dadka aqoonyahanka tigreega ku hadla in ay ururka ahmaradu uu ka baxay mashruudii iyo midnimadii dhinaca meel kaga dhacay midnimadii ururka EPRDF uu la saftay axmarada that means macnihii ciidan usoo haray Ethiopia ama tigreeg oo u dagaalamay ma jiro sababtoo ah ciidamada Ethiopia 400 ama 50 waa orome ahayn 200 ama 500 axmar ahayn labadii qoomiyadooda saas haddii qoomiyada loo kala fariisi oo bayaani iyo baaran intaasoo baxayaan la leeyahay dadkiina halaynina dadkiina la farta dowladdana way dhacday macnihii dambiga ka gelinay shacabkiina runtii waxaad arkaysaa mararka qaarkood social media lasoo dhigaya askartii oo qoryahoodii qabto oo gacmaha isla marsatay oo matalaysa inay shacabkooda sambati u hayaan runtii tigreeg uu aada u jawareysan yihiin shirar albaabadu u xoriyihiin bay ku jiraan inkasta oo shirar albaabadu u xoriyihiin ku jiraan haddana sirtooda iyo waxay faallacinta waa lasoo dhigaa social media iyo warbaahinta caalamka marka runtii arrintana culayska ay leedahay Ethiopia xaaladda ku jirto caalamka oo dhan ama warbaahinta caalamka Al Jazeera Reuters France Agence Presse Washington Post BBC World meel aan lagaga hadlin ma jirto shalay u dambeysay bayaan bay kasoo qoreen Washington Post ay leeyihiin ay ugu baaqayaan maaragtay international community-ga gaar ahaan Maraykanka iyo European Union-ka Ethiopia lacag la siiyay dadka wax suuqaysa waa in laga joojiyaa waa in lala xisaabtamaa runtii axmaaradu markay mudaharaadayeenna dhiiganaga waxaan u hurayna walaaladanada oromada walaaladanada ogaadeenia iyo ku dhawaaqayeen macnihii hadda ka hor taasu kalena kaba dhicin dadkana been baa loo sheegaayo axmaar ayda qabsanayo oroma ayda qabsanayo macnihii kala qaybinta ay TPLF iyo propagandada ay meelaha ku sheegto ayay dadka qaarkood run u qaadanayaan wax ka jiraa ma jiro TPLFna dadkeena iyo ummadeena macnihii ma soo marin rajiim ka xun inta rajiimyada ahayd wadankeena joogeyna gumaysay waxaan laga yahay horumar baa jira macnihii waad horumarteen Ethiopia horetana idin dhaanta kan macnihii waa propaganda iyagu samaysanayaan wax ay dhaamaan ma jirto maantana shacabka soomaalida ogaadanaya inuu ay iska tashado
inuu magan uga yahay, walaa axmaar uu magan uga ahayn, walaa oromo magan uga ahayn, walaa tigreem magan uga ahayn. Waxaa jira warar laysla dhexmarahayo oon weli saxaafadda usoo shaac bixin oo odhanhayay dowladihii reer galbeedku waxay isku dayahayaan in ay bedelkii e b r d f bedeli lahaa mucaaradada ay ka keenaan ururada ku midoobay befta iyo ururkan kale iyaguna ku midaysan yihiin axmaarada iyo tigreego in ay isu keento oo ay wada hadlaan oo ururka ururkii bedelahaya noqon. Arrintaas maxaa ka jira? Arrintaasu way jirtaa. waxaa intaa ka horeysa shacabkan kacdoonka wada iyo shacabka ogaadeeniya soomaalida ogaadeeniya dagaal ku jiray kolka hore inay xaqooda helaan baa wax walba ka horeysa oo la qanciyo. anaga laftanada waynu soo gaadhnay oo magaranaysa waana loo soo bandhigay, waana ka tashanay ka urur ahaan xaaladaasu meel fiican bay maraysaa. laakiin waxay ku xidhan tahay oo keliyata in ummad waliba ayaheeda ka tashato macnihii sinaarooyinka ku jira laga fulaya inay etoobiya ka dhacaan bay kamid tahay. maxaa kow in dagaalkan uu sidana socdo oo uu civil war dhaco oo magaranaysa shacabku islaamsado oo dowladdana ay ku madax adeegto oo dadka ay layso kadibna waddankii saasoo kale ku burburo. taas waa mid. waxaa iyadana dadaal lagu jiraa sida aad u sheegtay in ururada waaweyn sida onlfiyo dimbosman arbanyuj saddexdaa urur iyo wixii la hadmaala inta lasu keeno in la yidhaha dowlad kumeel gaara oo dalada reer galbeedku dagaalka ku jiraan macnihii dowlad kumeel gaara oo qoomi qolo walba ayaheeda ka tashanayso ama federaal ku heshiiya ama qolka 29aad ee haddaba u yaala ansixiya macnihii in wuxuu lagu heshiiyo waa suurtagal. laakiin hadda dadka caraysan ee kacdoonka wada kama muuqato macnihii inay reer galbeedku ururada masaas ku qancin karaan ama baqaas waxaa la heli karaa oo kaliyata haddii intayna dowladdana burburin oo ayna dhibaatada gaarsiinin haddii tallaabadu laga qaado. laakiin hadday mar uu dagaalku sida fiican u dhaco oo birta layska aslo oo oramadu bahal muhimta alla yidhahda qaataan oo beeraha ku jartaan taa haddii ay bilaabaan oo xabaddu ay afka ka baxdo haddaba ka baxday ay kasii dartaan ka wada macnihii hadhow meel laga soo qabta male taasuna way adkaanaysaa. laakiin waa wax yaallo oo qorshaha ku jira in bal ururada noocaasa xaaladooda la darso oo la arko oo sidii waddanka loo badbaadin lahaa laga fashado. waa wax qorshaha meesha yaallo weyn. waan gartay su-aasha ugu dambaysa waxay tahay waxaa tahay hogaankii warfaafinta jifada wadaniga xoreynta ogaadeeniya waxaan la soconnaa shacabkii ogaadeeniya muddo dheer buu gumaysi ku soo jiray, waxaan la soconnaa gumaysigu saameyntuu ku yeeshay shacabka ogaadeeniya in uu u qaybiya qaybo kala duwan oo ah qayb halgan gobonimo doon ah iyo mid gumaysi raaca. jaaniskana waa mid muddo dheer shacabka ogaadeeniya uu sugayay. maxaad ugu baaqaysaa shacabka ogaadeeniya labada dhanba gumaysi raaca iyo gumaysi diidkaba si ay uga faa'iidaystaan jaaniskan una midoobaan? shacabka soomaalida ogaadeeniya sidaad u sheegtay waa shacab adkaysi badan oo dulqaad badan oo u dhabar adeeyay gumaysigu dhibaato kasta uu shacabka gaarsiiyo 25 sane u dambeysay. wax aan lagu salaynayna ma jirto, wax walbana wada dulqaateen. hadda waxay taagan tahay meeshii gidintii 18aad ee goolka laga dhalinaha kow inay midnimada adkeeyaan, laba inay israaciyaan gumaysiga gabalkiisi dhacay oo xoog iyo tabar iyo aqli iyo dhaqaale iyo naf iyo maalba u huraan wixii ay walba usoo horishadeen oo intayna wax bay adkaystaan islamarkaana ay midnimada ilaaliyaan ilaahayna isku xidhaan insha allah waan guulaysanayna. waxaa soo haray kuwa gumaysiraaca waxaan leenahay gumaysiraaca labaan u kala qaadaya waxa weeye kuwa gumaysiga fahamsan u adeega dadka dambiilayaasha iyo kuwa layska adeegsado macnihii aan wax badan warahayn kuwa muxuu ahaaye gumaysiga u adeega iyagoo ogle dadkooda dhibaato u geynayaa dambiilayaasha. waxaan leeyahay intuuba gobolku ka dhicin toobadkeena ummadiina ku diira muxuu ahaaye dambigaas ku jirtaana ka bax. waxaa laga yaabaa shacabka soomaalida ogaadeeniya inay saamaxaan dhibaato kastoo geysteen maadaama oo midnimo la rabo maadaama oo gumaysi la iska cabinayo in shacabka soomaalida ogaadeeniya inay saamaxaan baa suurtagala. marka dambigaas ku jirtaan ka baxa etoobiya waqtigeeda iyo tigreen wuu dhamaaday, waxba waqtigaas kaga luminina, taariikh xun laha gelina. hadda waxaa warar ka imanaya gudaha waxa weeye in niyu booliska iyo maamulka sheega kisiga ka jiraan loo adeegsanayo in lagu caburiyo shucuubta kala duwan ee etoobiya sida oromada iyo
amarad marka waxa leenahay dadkaas oo ama leaderka hada ama maamul ahaada ha u soo jiidina dadka Soomaaliyeed ee ogaadeen dega sumcad xumo iyo taariikh xun oo madow adduunka hadda waa kombiyuutaraas wool wax walba oo tanaysa waa la qoraya taariikh xun ha u soo jiidina dadkaas waxaan leenahay labada dhinacba kuwa gumaysi raacay iyo kuwa xorriyadda iyo sharafta iyo karaamada u taagan intaba waxaan leenahay inay garab istaagaan shucuubta kacdoonka wadda ee xaqooda u dirreysa sharaftooda iyo karaamadooda u dirreysa innaga ayaa bilownay waqti aana dadkani howlaha ku jirin innagii bilownay marka waa inaynu macallimadeennii halkii kasii wadnaa waa inaynu mudownaa waa inaynu taariikhuna aynaan dadkeenna usoo jiidin macnihii gumaysi gabalkiisii dhacay qofkii u adeega wax taariikhuna ma iloobayso ciqaabteeda iyo waajibkeeda lagu heli marka waxaan leeyahay inay dib u xisaabtamaan oo waxyaalaha xun ay ku jiraan ay ka baxaan ayaan usoo jeedinayaa.